barnaamijka waxaanu ku gorfayn doonaa farqiga u dhexeeya khayraadka badda iyo sidoo kale kan bariga. Bulshada Soomaaliland waxay inta badan ku xidhan tahay khayraadka bariga. Lafdhabarta ugu weyn ee ay waliba ku sii xidhan tahay ayaa ah dhaqashada xoolaha nool. Inta badan waxaad arkaysaa dadka xoolaleyda ah oo qaarkood ay leeyihiin ilaa 600 oo neef. Waxaa laga yaabaa in ninka xoolaha cadadka badani aanu uga faa'iideysan sidii looga baahnaa. Tusaale dhow, markaan u soo qaato xoolihii uu waqtigiisa iyo sidoo kale naftiisaba u horay, waxaa hal mar ula timaada markaasi oo baabiisa abaar alla ku keeno oo ku timaada sababo la xidhiidha inay xoolihiisu ay gaadheen tiradii sakada oo aanu ka bixin, iyo sidoo kale inay ubadkiisu 20 jir markaasi ku gaadhaan jaahilnimo. Siday xoolahaasi ay u raaciyeen, waxaan la kulmay mid ka mid ah xoolo dhaqatada oo si fahane ay ku dhacday. Dadka oranta xoolahan sida la sheegay ee la tilmaamay, dadku waxay sheegayaan inaad adigu lahayd arigan intan leeg. Marka hore intuu leeg? Markii hore 6 bilood ka hor. 6 bilood ka hor waxaan haystay ari 6 tira. Waa gartay. Maantana maxaa ka soo haray? Maantana waxaa ka soo haray 59. Waa haddeer halkaa jooga. 59 ka ilaa iyo xilliga waa uun baxay. Waqtiga cunayay. Nolosha in lagaga faa'iideysto bariga iyo in looga wareego ka shaqaynta ku tiirsanaanta nolosha badda iyo ma habboon. Halkan inaan joogno waa Shalcow, sidaa laydinka soo warramay, waa magaalo qadiimi ah oo magaalooyinkii hore ee bariga ee qadiimiga ahaa. Dhalinyaradu maalintii berigii la sameynayay waa la isku qabtay oo geel baa la lahaa, awoolyaashii ayaa looga sheekayn jiray. Markaa wax lii geelay wax yeelaysaa magaalada ayaa la sameynay. Labadii qolo geel iyo badda isku haya baa isqabsaday. Ninkii markaa jooga odaga ka ahba wuxuu war bal ii doona, ninka hebe la yidhaahdo ee ii doona. Laba nin buu dilay, wuxuu ninna waxba u sheegay. Wuxuu yidhi bal ka waran arrintaasaa la isku haystaa. Wuxuu yidhi boqolka inan ee boqolka xalaad leh way baqtii karaan buu yidhi, laakiinse boqolka inan ee dekad leh ma baqtiyaa. Dekadda inoo sameeya way de abaar baa ka layn karta buu geeya. Dhowaan ayaan mid ka mid ah magaalo xeebeedka gobolka Sanaag boqosho ku tegey. Waa tuulada Shalcawe, waa bogcad taariikhi ah. Duruufaha iyo waayaha ku gadaaman maraan wax ka weydiiyey indheergaradka deegaankaasi, waxay ii sheegeen guuda xiis Shalcow Sodoley Kalyawaqar Urweyn intaa oo dhan Cunqor intaasoo dhan badda waxaa soo laashishabaa noo yaalla. Qaar badday ku maqan yihiin, waxna waa kuwa aftadan ilaa 20 sanood baysaan lagu aftadin. Kadib waxaa halkaasi soo gaaray wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland Cali Jaamac Buureed iyo wafdi uu hoggaaminayo oo safar ay xeebaha Cunqor, Urweyn, Ruguuda, Kalyawaqar, Shalcow, Xiis ilaa Laasqor ayay ku tageen oo markaasi daarnaa sahaminta iyo sidoo kale qiimeynta mashaariic dhowr ah oo midowga Yurub maalgeliyeen. Waa ay fulinayso hay'adda caalamiga ah ee Fair Fishing, kuwaasi oo loo astayn rabo in lagu hirgeliyo baraf dhaliye. Waxaa wasiirka wafdigiisa ka mid ahaa Yuusuf Cabdulaahi Guuleed, maamulaha mashaariicda gobollada ee hay'adda caalamiga ah ee Fair Fishing, Jaamac Axmed Cashuur, maamulaha kalluumeysatada hay'adda Fair Fishing, iyo wasiiru duulaha wasaaradda deegaanka. Guddoomiyaha Shalcow, waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka reer Shalcow, kalluumeysatada, wasiirka kalluumeysiga, wasiirka wasiiru duulaha deegaanka, iyo dhammaan dadweynaha kale ee jooga magaasha, waxaan kusoo aadaya salaanta islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aan joogno Shalcow. Waa runtii ah meel taariikhi ah. Waxaan aad sidoo kale ugu faraxsanahay in maanta wasiirka kalluumeysiga uu taraaga dheer usoo galay siduu wax ugu qaban lahaa una soo dhaandhayn lahaa xaalada ay ku nool yihiin, una wadaagi lahaa duruufaha ay ku nool yihiin kalluumeysatada iyo dadka degan deegaanada xeebaha bariga Soomaaliland. Aan joogna maanta Shalcow, runtii waxaa la doonayaa in wax xoolo qabto mustaqbalka dhow adilaa inaan sii noo daayo si kalluumeysatadu ay uga faa'iidaystaan. Waxaanu kuwa jawaynaa haddii la aqbalo in loogu daro waxqabad badan, loogu daro meesha Shalcow si ay u helaan qaboojin, waraf iyo qalabkii kalluumeysiga. Waa runtii ah qalab tayo leh. Mashruucan aanu u socono nagooga socona hay-adda Fair Fishing waxa weeye mashruuc kalluumeysi oo ay maalinkiisii ama fangaraysay waa dhacaya midowda Yurub
أما إيوه وأنا أدون يا إن كلمة استطاع لو تقوم إلى هودة سبي أيوه للعين محنا يتوقع وقع عوية وحسوسار كورة سيدو كلا سبي كله وصوقع بلها أعوته وحسوسار حاجة بطا سيدتك كل مول دولك السوماني لان أيوه الآن كلمة نظيفة وطرفي عن سيوهي للهارين فلو بدلو قبلها ايه مشروع عليه وكاعونا يا وانا تشيني يا ان تتكريش عوالي سيب مبلي وميزان لغوة غير قارن بنا وحقبتها استخبر في هذه الان افتود ايو وحنا سيدو كده تريسيني يا حدي انا ايه بيار نغنين او تتكو انا اني وحقبت الله قبطو ايه سيدا لو قدو يالي يسكوه الان ايه قلو انت الان وحنو شيئي يا تتكريش عوالي ان وحاصل تزعل وزارة سوينة سوئية هاي على شقينة يا با اي نقول ايان هل بقى اللي قول السي حتى انا ايبو نقول تقديش اسكيه بجن وانا سوح قوله وقت ايبقى عدام وحقبتك يسوي لو قاري لها من البل وقوله وحين هو ابنك الماء سوينة فايدة بدنو ليه هاي عصبات كتبك كريتانك عروبتا يسيبو كله نقال في ان لقى عبروتك دونا اشتكيه لهاي dareerayna qofka kuma raaneysaa aanay qofka kuma dheene ay uga shaqeysan lahayn sidoo kale dadkiina ay uga xeerin lahayn khayraadka qallaaran ee Ilaahay dadkiina kuma nastay Ilaahay nastay waxaanu u baahanahay oo tumar olayaal qabad wax garad iyo hay'ada caalamiga ah ugaarada oo saarka culimaysiga inaynu dhammaantayn inaan u jeedino roogina isku biirino oo si aynu u xallo waxay haytay kalluumaysato qurux badan kalluun tayo leh iyo sidoo kale sidii kalluunka ay uga faa'iideyn lahayn dadkeena aynu mas-uulka uga arkay ee abaaraha iyo duruufaha adagii ku halaakeynayaan meelaha deegaankii xoolihiina joogeen waxaynu ognahay in waqtigan aynu ku jirno in ay abaaro baahan ka jiraan deegaanadeena ee xoolihiina joogeen waxaynu u baahanahay in dadka inta markii hore ku hawlaneena ay aad u sii dadaasho haye kalluumaysiga ta awaruhu saameeyayna ay soo diyaar garowday sidii uga faa'iideysan lahayd walaal dhoolii ka baxay waxa arayno waxayna arayno kalluunka sidii kalluunka uga faa'iideysan lahayd taas aanu anagu waan diyaar u nahay inaan isla kristaagno professional anaga waxa laga go'an yaan si mugle iyo misale ku daadnimo ku dhaxan tahay aan ugu shaqeyno dadka Soomaaliland ee kalluumaysiga fair fishing waa hay'ad international NGO ya oo Denmark ee dad niman Denmark ah iyo niman Soomaali ah ay sameeyeen ee marka waxay ka heleen mashruuc iyo ay ka heleen la yiraahdo Lotu Projection oo ah fishing ka runtii waxa markii hore loo qoondeeyay in lagaga shaqeeyo galbeedka laakiin wasiirka ayaa commissary kaga dhigay in barigana laga qayb galiyo ee marka ma amanta waxa la wasiirka ee dhowr meelood laba dhowr iyo ugu yaraan laba goobood ama saddex goobood in lagu daro oo bariga markii hore wuxuu ahaa inuu seelac lug haya derbera iyo bulxaar iyo markido bulxaar lug haya seelac ayuu ahaa ujeedada mashruucani waxa weeyaan in kalluumaysatada la xoojiyo ee kalluun soo saaraan birigana loo saaro ee muhiimadu marka waxa weeye in laga sameeyo base dad shaqeysanaya de loo sameeyo baraf dhaliye iyo meel ay kalluunka ku ilaashadaan dadka kalluunkaas si looga raisto waxa loo yaqaan illegal ka ee iska xijin karta in la geliyo maal gashi farabadan baa la gelinaya marka demesha lacagta la gelinaya ma u qalantaa in la geliyo iyo in kale weeyo baahida horta noogu weyn ee maanta jirta horta waa barafdhaliye leh iyo qaboojiye sababtoo ah waxaasi waa qalabkiida lagu shaqeynayo dayactirna waa u baahan yihiin dhaqaale intaa leeg iyo hantida intaa leeg waxaan u gelinay haddana waa khasaare wax iyagaas wixii aanu soo saarayna meel aan ku kaydsanno iyo meel aanu suuq meel halka quruxda laga dhaafi maayaan waayo
ولا قاعد سيمر كلو كارك كاجي خايس مالو مربع طب هذا وحنو مضبط عندي وقت بضم على مري شتى وسالد بضم على صوم علي كوي الله يدك كله قوين كمان سجى كوي قولش تا أنتي هوسا أنتي عنو كباهني باهيدا نقول وبرفلية إيو يو قال قلب تيحتي ما كنا حسوا يا غار باهني سيدا كلاتك كان وطد مزيسان وآدي آد أنت شاهد حق بدو وشيدو تد كنتي سبده ومغن تهي ودابارات شرا أنت أمان تاركن كوار كيسان وانتي قلبكن لليرد كيس غيرسي وديار كايدين اي بدا وحكا سو صارتو فيشن جاروا لو باهي هاي هدي اي شران مكان ايش البوت سادين لكو عاوني او باهن هاي وحيا او بدا تد كنو هل وحل قرر او مزيسان او ميل كوزد بولا مركا آد ياد بان وسارد إيو قيب سهيد فيرفش آنو قم هاد عليينا بلنغات كاو ونعكسنا نوصة مهيين أساس من كيغنا دي وكم بغن كرسا غالها هنتذا ناقا شي قلب كاكا لوميسي جاهل كاي هلا لنا انتا اسكبا قليين هدانو بيدا حضو هاي فرد دي يبلون بروا ايمان لها بلا وصلا وحا نقباهن هاي وحاوية وكلية دي اعتركا بارها iyo berfdaliya iyo qabowciya iyo aniga ingiriisi aad ma aqaan ee maxay ahayd baashi hoosada lagu nadiifinayay inta hadaan noo qabataan anagu wax kaloo aan uga baahnay ma jirto gaadiidkayga dee waasin waxna waanu maqan yihiin insha allah waxaanu isku dayaynaa inaad haddii naloo taago انا دق دقو اركتان سدان وحو قبل سعودكينا ايو هوشا او سعودتان قيمة انت اللي اكتهاي فرحاد وين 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 بين مانتن اوغا عدهاي او يعني وحي انو الهي مدادة كل يوني اني ايدنكو او مانتا والبحين تيدي نوسي دا يو حوي مرن بي لقاري او جنوب دا رياضة عاد كل يوتا او تاسواتا هل كان اللي تشوقنا واشال او سيدا الله يدين كسو ورمي ومقال قديمي ومقال انكي وري باريقا يدي قديمي قاها لاني يرادو ما انتي باريقا لسميني والله اسكو قبتو قيل با الله وياش يا لوغش يا كينشري مركا وحلي قيل وحيي لسا مقال دي يالا سميني ما ودي يقول قيل يبدا اسكو هاي يبا اسكب سمي منكي مركا تشوغا ودقا كاها بوحي وربل يدونا نكي هبا اللي يرادو يدونا لابني بودي روحنين لو حلو شيكي wuxuu yiri bal ka waran arintaas la isku haystaa wuxuu yiri boqolka inaan ee boqolka la xalaad leh way baqti karaan buu yiri laakiin sa boqolka inaan dekad leh ma baqtiya dekada ino samayay way dabar ba kala in karta buu geeyay ki waxay niyadoodu ku jabtay markay wax soo saareen meel allah meel wax geeyaan bay waayeen marka waxaan noqonay iska fadhistaan marka dhalinyaradii waa joogtaa badda dee rag iyo qaali waa jira وقوم بدلنا وين نقدر مانتا انت ببر لا سمعي ولا يعني سيدي رجيد مالتي ده وحب عنتاي كل ده اللي ده بدل بقى ما لي مكاء ان اقوم تودي سر الله قادول تي سيدي او ده رج نوى لوبان سيد الله شيعنا ده جين ده لا شش بالله كان ما هي سنو حنكو كلو بس سنو وقاعدين كده مانت انت سيدي يا نوتة ولا فيبر او مانت عبتي يال يا الحمد انت لو قدرتان ووحي يريرو hayra iyo dawladda wax la yaada dadku jidad buura ka dhaadacay iyo riigag iyo loo keenay anagu xun leenahay walaalaga shabaag iyo mindiyo iyo wixii aan uun iyo meelihii hoosooyinka lagu qali lahaa kalluunka iyo baanu leenahay nalo hagaajo iyo baraf dhaliyi mar haddaan noo sheegteen iyo qabojiyihii oo maanta aanu yemenna ka soo iibsan karno markaanu soo saarno jabuutina aanu geyn karo ila barafkii baanu haynaa berberana aanu geyn karo baabuurtii talaakadana aanu kale lagu soo iibin karo alxamdulilaahi rabbil caalamiin wax laga yabaa maanta inoo xigta inaynu annaga oo wax badali ay joogaan maantana haddii uu aad ku guulaysataan insha allahu oo waxyaabaha dadka lagu soo celinaya muddaanu sugayno oo waxaanu lahay warkayadii iyo xeebihii ma galbeed bay noqotay maxaa barigii la tegey doorta dadka berbera iyo haysta iyo dowladaha iyo jabuuti baa ku dhow itoobiya ku dhow dowladdii somalilan oo dhan ba halkaa fadhida waxayd miisaanka in xaggan loo soo badiyo koolka dee bal waxaan leenahay in yar baa haddeer odaga waa hadhay bal inta saddexda bilood bal inuu intan sii gunaalo daal wasiiro iyo madaxweyneba afarka sii gunaalo daal waa doolaynaa
دوحوا لنا هاي ولادنا وسير كقولة عن فتشنا كقبلة عن من بابري على قو عبنا يهون لي ده دولة دينا ولينا تبع إلهي كأنت يسوق الشيء وصدر الله شاء الله وحوار ما يصير وار حكاهر يا هو شاب فريج يا وسير كي وسير بنا بسوق بتاعي إن كلو ما يصير لكن سمانتا هدول نسيب وصدق مانتا ويا شيء إنه حبيه برف دلياشي يو تلاكديه يو وحبه مانتا حتى حدوم بال لغدا وحبينا طريق هاي ودو يسود لو يدهي وقالوا يسود تقنو وردات كي يسكمد نقرو ومالك الله وش يقول أم بانو يسود تقنو أكد كيني لها إيو ننكي بابور لا إيمان لها تلاك هذه سارن تايو ننكي لا شرش لا إيمان لها برينا لو ما شاقنا هوران دينا أنا لغو شرع وان ما تشوقنا وصير كي هاي دينا وين لا تشوقنا وانا شخيصان هنا حتى الله يلي إنه مرر بلان بين مارك تالك وكراني runtii karaamada iyo soo dhaweynta iyo sooriyada waa ku soo xisaabtanaana wasaarad ahaan maadaama aan dhul qarfa marayno ana dhulki weynaa maray xeebta maro shalaa waa ku soo xisaabtan hadaan bari ka dhimaadno iyo hadaan galbeed ka dhimaadno dadadeeda iyo caasimadeeda iyo xoolaha burburana loo ku qalo shalaa waa u sheeg diraa waxaan gurbar kaluun kaliya la sameeyo yaan adeer odaygii ka keenin halkaas ari ka keenin والله حالي واكو الله غير دور جربان كلاه الله عندها يا الكيد واحد اللي حسن بانو قرينا دي مرتي وي منس إنه واحد بعرف تي بالك يا بهي حسن ودي نجا مش مرة بس كذا مري جري ودي هذا وضيع مجال ده نها إنه ويدو حنقول فكرة هاي إلى وضع شلعو كسمين وح غبوجي بربلي هذا أكل سمين أنا كنت دير مسار ده نكاك عين مركا ما أنت واحد رجينا يا عيني إلى أي تي أقبله وقتي جو نجس يدو دو هي مشروع كنا نصوح عليه بالله اسمه صوب بيعه واحد رجينا أنت الكهر مرتو أنا كهر مرتو إلى هيدا سابتو أنا ما كان سوى شغيان يكوا هوا شاك عندك وهاي سوى شغيان ويكرد دوين تهي waa runtooda mashruuc ayaga dhawaan baa loo dhiibay qola hore baa ka saaqiday dabadeedna waagaas qorshuhu wuxuu ahaa qoladii hore inay xagga bariga buuxiso way buuxin kari weyday qolada tan galbeedka mashruucana u deyn laakiin markii aan qiimeynay dhulkii sida wax la yiri iyo sida shaqadooda iyaga u socoto kolley labada meelood ugu muhiimsan hadda ku tuntuunsanay waxa weeye أصغر العاوة كوكو دبنا أنا دول كان سوي استعجب بعرفنا ده مارك اللي سوسو النهضة هذا وصدق هلا وعطان كان يمان كي كلو يمان كان هيا دن إن هشيس كلو خلاص هلو كده من الشقة الله سوكر دقاقة ما إلا إذا كرجعي لنا إذا كده كل يا ونمان كان ربوت بقرية أنا وحياة واحد ده ماشان ومهم سان هرين وابوش يعني ده بعرف نليه يقبوجيه wixi kala ku daraysan qalabka lagu kalumaysto iyo meeshii laga dhisi lahaa kalluun ku soo degi lahaayo maaragtay lagu sabayn lahaa lagu nadiifin lahaa iyo kolley dee waad xusuusan tihiin waxyaabahaas idinkuna afkiina hayd ka maqleen maadaama ay dee ribootki qorayaan ee annaguna wasaarad ahaan dee horey baan u haynay oo dhowr jeer waateen halka kulannay marka ilaahay idinkii waxay noo rajaynaynaa abaartana in alla inaga saaro ilaahayna mashruucana inoo hirgeliyo أنا ديسان وهاجا ديسان تو أنا كوكو ردت كار بختي أيو أبارت ولا يسوي جي هاو بخلي هاو بخ هاو بالكينة ورا هذا أنا كوكو أختار إير ملح كوسو دام بو بعيني كلية غير كل لوج جي هاد بعين ير جو ير كودر صبريسك تو كون ولا كار نفق ولا نغنس مركا تاسواتا ترى جو إنا أنا هذا كوكو نوع هوي هدي بارفلي لك يعني هدي قلب لك يعني هدي وحست لك يعني هدي دقات كاسكيدين حبايبي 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 حنا هرم مري ميسان وحنا غبسان متقاعد كهديت كده هدانا اللي يلا بدا كلي سقاعد كاسكت دين وبالك انجير كم نالك كي منا وحاب ورا كسر دعاء وشيل كيرا ما بدا كشخ يستار ما حد لقاس وشخ يستار كارلي ما دو كات دبي منا يا انت اتوبيا لقاك يوم هل كايدو كوي منا يا وشيل كي هل كايدو ساكت عروتا لما بدا كا مهل كا بختي عايزين لهيد ارتسوا لو دو فينا يا هدين اسكت دين waxaa ayuu akhriyana dhan waxaabaan masuura weligaa halkaasay fadhiyeena marka taa waxaan ileeyahay
Thank you.